à monsieur le député. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wa salamu ala ashraf al-mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wala layal. Abo, hoyo, iyo ubad, inan iyo inanba. Wa salamati sida qiimaha iyo qayaha leed noo soo dhaweeyseen ad wax noo tuseen maxaa yeelay bini aadamku markii uu soo dhashay waxa weeyaan cilmi lama soo dhalan caqlina lama soo dhalan adduunna ma u sidan ha ahaata waxa weeyaan inta uu adduunyada joogo waxa weeyaan iyuu qofka waxna bartaa waxna ka tegaa taariikh waxaa hadhinaha horta marka ugu horreysa waxa weeyaan adduun ma hadho aqlina de qofkii lahaabuu raacaa laakiin waxa weeyaan wixii adduunyada laga qabto yaa taariikh ah marka waxa weeyaan sida ay maxay ahayd dibiteyadu iga horreysa soo tidhi waxa weeyaan waa dariiq wanaagsan baad qaadeen aniga iskan isaga dariiq wanaagsan baad qaadeen aniga farxad bay ii tahay haddaan ahayd ninkii udubada u taagay aniga iskan isaga maalintii la dhisayay dhagxii ugu horreeyey waxa weeyaan adduunyada nin waliba in yar buu joogi doonaa laakiin waxa weeyaan waari mayside war ha kaa hadha baa la yidhi marka waxa weeyaan ninkii war fiican iska reebayay ilaahay dee ha ku xamdiyey ilaahay baa ku hanuuniyey halkan waxaan ka arkaynaa waxa weeyaan kol haddii ummaddii ugu taag daran oo ah kuwa maxay ahayd taagtu hayso iyo kuwa agoonta ah haddii loogu gargaaray waxa weeyaan wax la qaban lahaa wixii ugu wanaagsanaa iyuu ilaahay ini garansiiyey iniguna hanuuniyey waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado dhinaca kale waxa weeyaan aanagisyada sideeda ee belbela ah waxa weeyaan toddobada kalena waa in ay ku dhaqaaqaan sidii ay ugu dagayn lahaayeen arrintaa muhiimka ah sidii ay ugu dagayn lahaayeen inay ku dhaqaaqaan yaa lagama maarmaana una taalla iyaga waana ku hambalyaynaynaa waxa sharaf mudan horta marka ugu horreysa xisbiga erbebe waxa sharaf mudan guddiga halkan mas-uulka ka ah anagiska oo u oggolaaday in ay maxay ahayd marti geliyaan in ay u oggolaadaan maxay ahayd si ay u socon lahayd walaalahooda yaryar ay uga saari lahaayeen jahliga u oggolaaday had iyo jeerna aan arkayno ognahay inay garab joogaan u sara joogaan waxa weeyaan aanagaskani kama cilmi badno maxay ahayd inta kale kama caqli badno laakiin waxa waan arkaynaa oo qurahatay inuu ka dadaal badan yahay aanagisyada kale waxaan leenahay hambalyo dadaalku waxa weeyaan waxa adduunyadu isku dhaaftay walaalayaal waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ma dhammayn nin yareeyeyna kama wada tegin waxaan leenahay hadal iyo murtidii halkaa waa inaad ka sii wadaan waxa weeyaan ilaahayna ha doonina maxay ahayd inaad adduunyo heshaan laakiin waxa weeyaan waxa ka wanaagsan waxaa oo dhan waxa weeyaan inta uu ilaahay ajri inaga siinayo ilaahay maxay ahayd aad ugu dhowaanaysiin maadaama aad agoon ugu maxay ahayd ugu gargaaraysiin iyo intii taag daranba waxaan leenahay hambalyo waad mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu